madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Gudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiye kulanka guud ee amniga maamulka Hirshabelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Shirka amniga oo ka soo qayb galeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaashii guutooyinka 4aad iyo 5aad ee qaybta 27aad ee ciidamada dhulka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, taliska qaybta gobolka Hiiraan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne ayaa qayb ka ahaa shirkaasi. sidoo kale waxaa shirkaasi ku sugnaa saraakiisha ciidamada AMISOM iyagoo madaxweynaha la wadaagay xaaladda guud ee amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Beledweyne. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay'adaha amniga inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka. ugu dambeyntii, madaxweyne Cali Gudlaawe Xuseen ayaa maalinimadii shalay ahayd gaaray magaalada Beledweyne tan iyo markii loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.